بسم الله الرحمن الرحيم. مدحوينها جمهورية الصومالي لان ودبل كحيانك وكيل لها جمهورية الصومالي لان حبناها قلها وبسير ردا ودبل ياشا أصحاب تقرنكا مدن ياشا قلها ديانكا انت إلى لجوتا وحنمرك وقوها الرئيسة علي وقوها اللي أفكا قلها ديانكا عاصمة هرقيسة وهم بلين يا دمان أرديد قلب جبسي أني أقول رجين يا مستقبل ونعسن أقول حبدا إلي كمتان دلكو دهوريو دهديسة شقوي ونعسن نايو كهلان وحن سيرو كالي أني أفكر قلها ديانك قوها اللي وحن جعلا هاي إنان أعوكو وحضر كيغا وحن جعلا إنان إذن الله وحفر بدن إدوانيو لكن ما أنت أوكل يسعى عبر أوكل هذا البدن المفرع وحن إيادنا راعينا يا ورمي وافق قولها دي أنقوها يا لبري ريجي شامع عدا أو دولة دهوسة وراء أو بلغة دي ما أنت نمي لحوينا نتي قولي دي سمع لأمينو دي حدي جاي إنو دمان دولو بسمي سورة بلان من دولو دوانا أركي دونتا إن شاء الله تعالى إنكو وحكو لحق سنة وحن سنو كلا دان ما هي دولة دهوسة iyana halkan ka sheegayaa dhulka jaamacadda ee dadku ay degan yihiin dadka horkii looga rari lahaa insha allahu tacaala iyadana inaan soo ugu dhaqsaa badan u diyaarina insha allah waxaa sidoo kale aanu doorkayga ka qaadan doonaa jaamacaddu inay dhul weyn oo kale ku yeelato magaalada hargeysa waayo jaamacaddani waxay weyn tahay magaca caasimada iyadaana ugu mudan dhulka danta guudnimiyada inta ugu badan la siiyo insha allahu tacaala waxaan doonayaa walaalayaal haddii ilaahay ilaahmo waxaanu ka mid noqon doonaa kuwa ummadda la hor yimaada waxay qabteen maalin kale iyo bil kale ayaynu halkan ardayda jaamacadda la hor iman doonaa waxaa noo qabsoomay iyo waxa aan noo qabsoomay inaan ka gaabinay kana jawaabi doonaa su-aalaha na weydiinaysaan laakiin maanta waxaan ku koobnaanayaa hambalyo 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 iyo mustaqbal ifaya inaan ilaahay idiin weydiiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. xawlaadaha lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo deg deg iyo xilgudashada xaslashada ammaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoon isawlayn aqalkaad ku noolayd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga somtel. بان حساب تفرانية حرفضاء وحصوصة رحنانكي بلوشدة حير كنو إسلام يهو ما أنت كو حسليه لغالا عكت هذا دهبشيل بانك ترناشنال كفرو دهبشيل بانك ترناشنال أكو نضا كلا كارن أكاون سيفين أكاون إيو إيفسمن أكاون ku xidho akoonkaaga dahabshiil bank international adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga somtel waxaad adeega ee dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga lacagna lagaga soo diri karo si toosan aad ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil bank international ku isticmaal mobaylkaaga somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G ku isticmaal simikaadhkaaga somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil dahabshiil group